ebwan horta maalmahan ha waxa baraha bulshada social media loo yaqaan osas ama goobaha dadweynaha ay ku kulmaan hay baraha bulshada osas waxa ku soo batay dhaleeceyn iyo ceebeen loo geysanayo dumarkeena Soomaaliyeed koo hooyooyin marwooyin hay gabdhihii ma taqaanay hadda gurdoonka ahaa aad u weyn iyo dad kale oo sharaf leh marka dhibaatooyinkaas farada badan wasaasi ya hadda soo batay hay waliba 48 saac u dambeeyay sax baraha bulshada ha aad buu qasnaa koo marka waxa intaasi waxa sameynayana tii ragbi badan yihiin wasaas maxaad ka tiri waxaan ka yiri horta nin kasta oo adduunka jooga ha oo yaalashay waa sax gabar kasta oo adduunka joogtana oo yaalashay iyadana waa hooyo soma garan aad weyn waxaan aad iyo aad u xumaaday horta qofkii markii horeba akhlaaq la'aan iyo edeb la'aan iyo asturnaan la'aan media ku joogay horta isagu waxaa laga yaabaa inaysan dadka wax yacni booga hooweyn aysan sii jirin inaysan sii jirin oo aysan yacni aysan balaayaba kasii dhigin baa laga yaabaa sababtaa qofkan mar hore isagoo qaawan laga noogay is-astur laga noogay is-hagaaji laga noogay muxuu ahaayey wardiinta saanaa laga noogay waxaase aada iyo xanuunsan igu darnayd qaar ka mid a gabdhaha oo kuwooda ugu akhlaaqda badan media jooga kuwooda ugu sharafta badan qaar marwooyin yihiin in lagu been abuurto oo laga faafiyo muuqaalo beena sax oo iyaga aysan lahayn tan kale dadku waxba ma hubsadaan sax maanta intaan kula soo hadla aan ku dhaho waxaasaa jiro ama hablaha sidaas ahaydoo qaawan baa la helay hor baa lagala boodi hor intaad kala booda isoo dirdhahaa sii faafinaysaa si fiican adigoo u saaraya rimemba baha la yidhahdo baryaan aad uga gadantayba tiktok weyn isdaba dhacaysaayo wixii waxa taa xadidan oo qof muxuu qof mar la dhahayo ma ahan sax habeenkii xalay ahaa ninba wuxuu yidhi waxaan hayaa shan xabo shan naagood oo kuwa ay ka mid yihiin kuwa hadda lamagaca dhabeer soo geliyay media sax kuwana ay ka mid yihiin kuwa soo bixi rabo yacni muxuu ahaa yaala wadoo kusoo jiro ay ka mid yihiin haye marka wuxuu yidhi ay igu darnaa waxay ahaydna gabar baa ii soo dirtay adana anigu waxaan u haystaa inta badan muuqaalada dadka faafinayo waxaan samaynaya inay rag yihiin may dumarka laftooda qayb bay ka yihiin qayb bay ka yihiinoo wuxuu yidhi gabar aan garanayo ayaa ii soo dirto i tiri warbalbalaayadan eeg soo ka dhigan in iyada lafteeda iyadoo gabar eh gabar walaasheede tiha cawradeeda iyadana faafinaysa ee faafinayso dee saameyn ku leedahayba lakiin taas soo iyada lafteeda saameyn kuma laha because soomaali waxay dhahdaan kor naage abisma dheero waa saas oo wixii iyada ku yaala tanna ku yaala ha markay aad aad faafisa briyad waa laga faafin sooma waa saas marka seed nin rage aad ugu diri marka marka waxaa weeye marka waxaa la yaab leh waa sida hadda ninkan uu sheegay oo ah inay kor naageed yani kabisma dheeroo micnaheeda ka dhigan tahay inay dumarku siman yihiin oo xuquuqdooda siman tahay oo yacni muxuu ahaayey ziinadoodii ziinadooda ama muuqaalkooda ay siman tahay haddana muxuu ahaa ay qeyb ka yihiin kuwa sheergareenhaya ee isku wiirsanhaya ee leh muxuu ahaaye hablo oo saasoo qabtay ha hablo fiiriya ay leh may ogo iyadu inay gabar tahay oo mustaqbal rabto inay ku dhici karaan wax kasta balaayada intay kaa maqan tahay kheyrka ayay ku maqan taha la yidhi sax midkan wiilka ee sheergaranhayana ma oga inay hooyadii macaan ay dhashay ma oga inay walaashii macaan muxuu ahaaye ay jirta ma oga in muxuu ahaayey mustaqbal dambe adduun dambe midna kumusa xisaabtamin sax keliya wuxuu leeyahay oon allah degdeg hablo oo sidaas ah bal waxaan eega sax ma garatay marka waa adduun iska akhrisabaan oo wax kastaba abwaan horta waxaan arkay caadi iska yihiin ay gabar ii sheegtay nin baraha bulshada ku jiro sax oo maalmaha magaciisa aad loo wadwaday yaa wuxuu ku leeyahay lacag baan kuusoo dirayaa ay sidaas ii samee kow haddii adiga adiha adiga diido wuxuu ku dhihi mid samee hay lacag baan kuusoo diri gabadha heblaayo ama gabar sidaas iyadaas garanaysaan yuu kuu diri kow wuxuu udhihi muuqaaliga soo dub hay waddo kastood umari karto ha umar haye dee muqaalka ilaahay rasuul haye dee inta badan gabdhaha ha inaad ogtahay ma ogeyn kasla joogaan ha dee maxaa garabsaar iska dhigtaan dad iska caadi si ragu kaluun dee ragu baa marka isla joogaan ilaan waxba ma kala ba halkeysna oo dee hay hay marka kadib marka muqaaladii weheli gabadhiba u dir marka kow ma dhahay dhigayso muqaalasan ka haya ha
هدي عاد يسو بدين ويدك واق خرلة آه مفافين كو تحسنا كو حكيني سامرك قبل دي إني تراهذا أنتي عورضة هذا إيه بناك اللي كيني لها ها بالوقف كم واحد أورها بو وصمي كو تحسي أو أح إني وحي وزيزي هذا ما وزيزي هذا عركة زبط وهاي مركو هروح وطلق علي ها سي واحد وقبطه أساس إن وكدل بدو كو مركا قبل بدن أو أن القياس كرينة هوين إيه يوم تغنى ينكر أستجيل الشيء كوسمي إنه وحاس كوسمي ها كو وليبا جبردي وقعد صديبا أرقني بالله كل ناي كو نورشكتي ها لكن ودي تي مقاعدين بره برشلونة لا هو ذاكو ها لكن وحيد هدي اللي جمر من واي بس لا ساق قصة يلا وين قصة طيب وأساس وروح جيت إلا وإلا ما كان صار لها تري ورغت وبلو بقريبة الماء كو سيدهم كل دمان وانقرت وليك كلام عشان ما هو حي وحوسمي ها مقال وهي أو عيد كير ها يسوي دريتري ما حسوا ولا سووا روحهم بنا هنا كو وضرب لي هم حتى عليها هاي مركب بلوك قريب ترى كو مركب حق بدن أو إيجا لفت هذا قيب برامج كان ها يا ما تخانا يشيله وقطع عن أو حال إيش يعني جروب إسكو الرسالة مح الله وحي محو هاي مفسدين يروح مفسدين إنه جري إنستغراما صح وهل كسر وكي دي مقالة صح أو محو هاي جبر كستا أو مقال لقاها يصيره وتليجرام هل كه تليجرام كه هل كه سكوش شير جري سكوش شير صح إنه جري ليش شيء مركا دين تبايا راتي فاسق نمدا بضطي لقين كبا حمادي هوش أسكع لاوضي إن قبلها أنا هالفريم بلين هوا تيدي محو هاي ما أنت أي هاي سطو وبه هاي سطع صح سوء بين ربي لكن تي يبريكو إيمان دونت حدي أكت هاي حدي أكت هاي إسألالي إسألالي أو برامج كان عاد وحقيقة يبقى أنا سير سيشر قرينا سير هبلا يدي على لا جوجي جوجي هالك كرب إذا جوجي مو يدو ها دي واحد هذا كوت هالوي خوف خوف كل حقوق وادي ها إنقول عنده حمي يا مرق يا محو هاي لو حن أد أول بهر ها أنا أنت بدل هذا قبله حن للشيء أساس أد أو كمان الحين أساس وحكسين هاي ولك بالله والله بالله ها وعد إيه هو ده كتير نصفر يدي كرين أو قبو قبو لقياو لقياو ها أولي رأنا قبر هذه وقائم ببره بوصل لحوضة واو تناب لوك يا رب ها صلاة تسبو ها ما كبل قياس درين إنتي لقك خوف كاس سامين إنتي لقك فيها نكرت فيها نكرت والله بالله قارقود بقى استلا شيفو نحن تون نحق خوف كاس إنه قلنا خارق قارقود بقى إنتي لقياو وساس سبب تاسنا هذه جع كديقل هو حسمي هذا سمي ها هذا وين ما ك ragow ha dumar kiyan lagu taagsan dumaro sawiradiina iyo waxa awridina ilaalsada idinkuna een yaani muxuu ahaay marka isku tirsataan oo is ceeb qarisaan oo muxuu ahaay een is asurtaan waxidii qarsoomi waxidii qarsoomi laakiin hadii mid idinka kamid ay wax si shar garanays oo tuu saaxiibta inta lacag la soo siiyay muqaalka duwes aan soo aanay wax soo aanay wasalamti